dalka Koonfur Afrika waxaa lagu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenkii hore ee Galmudug haddana ah agaasimaha batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya mudane Maxamed Haashi Cabdi Carabey agaasimaha ayaa dalka Koonfur Afrika u yimid safar shaqo jaaliyadda Soomaalida qaybaheeda kala duwan ayaa si qurux badan u soo dhaweeyay qaar kamid ah oo madaxa ka hadlayna hadaladoodii waxaa kamid ah sidatan waxaan soo dhaweeyneynaa Maxamed Haashi Cabdi ama Carabey Haashi Ganey nimba sidoo yaqaan madaxweyne ku xigeenka hore Galmudug iyo agaasimaha wasaaradda hadda la sheegay ee batroolka iyo khayraadka Soomaaliya waxaan leenahay walaal soo dhowow walaal Maxamed Haashi soo dhowow waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaad umada u hayso ha kugu asturo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dalkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna inuu Ilaahay ka dhigo mid taabaqaado oo awood leh oo caalamka dowladaha sida u shaqeeyaan oo kale u shaqeysa marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa Gudoomiye Talyaani iyo tiimkiisa iyo gabdhaha quruxda badan oo meesha imaaday oo saacadan soo jeeda waqti aan walaalkooda u imaadeen madaxweyne ku xigeenkii hore aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha iyo dadka soo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaashaba mas-uul waxaan ku leenahay soo dhowow maadaama aad mas-uul xil haya aad tahay dadku aad ay waxay ugu baahay qabaan inay xog fiican ka helaan waddankii hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay midda Galmudugba waxaan is leeyahay xog fiican aad ka haysaa jaaliyaddu waxay si guud kaaga rabtaa inaad warbixin aad ka siisid waxaan leenahay soo dhawaado meeshaan ma ahan meel hal qof lagu soo dhaweeyey madaxda badanaa waan soo dhaweynaa inta badan weliba madaxda halkan timaadee lasoo dhaweeyaa way ka faa'iidaayo xilal waaweyn iyo waxbay heshaa marka waxaan malaynayaa dadkan waa sibay u barakaysan yihiin nin nasiib lahaa soo booqdo marka waxaan leenahay mudan Carabey soo dhawow aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada madaxdu mar walba ay halkan imaanayso annaguna dee inaan soo dhaweyno waa ku mahadsannahay laakiin hal arrin oo madaxda Soomaalidu taqaano fariintaas inaad gaarsiida aad u fiicnaan lahayd waxay tahay arrintaasi madaxda waa lasoo dhawee laakiin ayagu dadka soo ma dhaweyso marka intaasna mesejkaasna dadka aada arki doonta gaarsiiya sababto ay tahay madaxdu keligeed madax maaha soo dhaweeyey runtii maaratay madaxweynihii hore ee Galmudug aana maaratay agaasimaha maaratay batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed Maxamed Haashi Cabdi soo dhawow agaasime waan ku faraxsanahay maaratay inaan aad aragto dadkaaga iyo jaaliyadeeda u timaada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay inaan wajigaa aragno noo usoo dhaweeyey xalay ilaa haddana waa u taagnaa ilaa maantay si gaarna way u quseysaa waa madaxweynihii ilaa haddeer taas mid Soomaaliyeed dadka aan la simanahay uu ku maadsan yahay soo dhawow mudane agaasime aad iyo aad kugu soo dhaweyneynaa may balanaa insha allahu ha dhowaada asiin dhowaayaan mar walba mar kood mar labaad waana siin sagootiyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh hore Galmudug Maxamed Haashi Cabdi agaasimaha ah wasaaradda batroolka iyo macdanta waxaan leeyahay kusoo dhawow jaaliyadaadi kusoo dhawow ummadda Soomaaliyeed ee Johannesburg ama Qoyteynba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug ahna agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed mudane wax kaloon dhihi karna male kolay soo dhaweyn mid qalbigeeda iyo baaxadeeda ay weyn tahay sharafteeda iyo karaamadeedana aad xaq u leedahay kusoo dhawow waxaa sidoo kale soo dhaweeyey gudoomiye Maxamed Cumar Talyaani hadalladiisina waxaa ka mid ahaa kusoo dhawow South Africa ayaan ku leeyahay madaxweyne jaaliyadda jaaliyaddaadii waa jaaliyaddii reer Galmudug waa jaaliyaddu guud ee Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika waxa meesha fadhiya waxay la tahay Puntland waa ay muuqataa oo maamul goboleedada cidii daris kula ahayd waa reer Puntland Hirshabeelle waa ay fadhisaa Koonfur Galbeed cid maqan ma jirto khaatumo xitaa hadda ka dhexraadina waa helaynaa waxaan ku leenahay reer Jubaland oo gudoomiyaha wax xiriirinayo reer Jubaland maadaama waxaan u xusaynaa taas waxay tahay maadaama maamul goboleed madaxweynihii ka shaqeynayay Soomaali Galbeed NFD xitaa waa laga jooga Soomaali cid kuma qarin male goobta
madaxweynaha xukuleena ku soo dhawow waxaan rajaynaynaa inaad warbixin badan naga siiso wasaaradda aad joogto iyo guud ahaan galmudug iyo dalkiiba inaad warbixin naga siin doonto ayaan rajayn doonaa kadibna wixii su'aalo ay kugu soo laabtane inaad nooga jawaabi doonto waxaan ka gudbay in safaaradda military ataajiya general mukhtar inuu noola joogo shirka ugu dambeyna madaxweyne ku xigeenkii hore ee galmudug ahna agaasimaha batroolkii macdanta soomaaliya mudane maxamed xaashi cabdi carabi ayaa ka hadlay dhowr qodob oo kala duwan idinka mahadcelinaa waxaan boqolkiiba boqol u mahadcelinaa guddoomiye maxamed cumar oo runtii barnaamijkaas loo agaasimay waxaan kaloo mahadcelinaa odayaasha sharafta leh oo kasoo wada qayb galay oo meelo badan oo kala duwan ka yimid dhallinyarada gabdhaha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee johannesburg iyo pretoria dhammaantiin maaragtay muxuu ah waa idin mahadcelinaa iyo south africa guud ahaan galmudug saa la socotaanba runtii waa maamul inta hadda uu jiro iyo waxqabadkiis isma laha galmudug waa maamul oo curduna 2015 la dhisay haddana wuxuu jiraa muddo oo maaragtay muxuu ahaa ku dhow 9 sano iyo xoogaa wuxuuna gaaray guul aada u fiican oo runtii aan marnaba la taaban karin walow ay jiraan caqabado oo dhinaca shabaabka joogaan weli dhinaca qabaa-iladii laga yaabo inay weli isleeleynayaan oo dadkii maaragtay dhibkooda iska jiro dhinac duruufo oo dhaqaale iska jiraan laakiin haddana saa arkaysaan oo hadda la sheegayo galmudug waxay horumar ku gaartay waxaa ka mid a iswada ogolka waa maamul maaragtay aan iska dabaqaylinin oo wax ka dabaqaylin ay jirin iyo soona la mid a ayay maaragtay ay weli ku jiraan aaggaas dhexe ayadana waxaan rajaynaynaa mar dhow in laga saari doono dowladdu waa u diyaarsan tahay boqolkiiba boqol in maaragtay laga saaro nimankaas meesha dagaalkaasna la galo laakiin mar walba siyaasadda dhinac ka imaanaysay oo la socotaan hadeer waxaa ka taagan sayla iyo dhinaceeda maaragtay arrimahaasaa keenay muxuu ahaa in maaragtay xoogaa dibdhacaas oo wejiga labaad oo dib u dhaco yimaado siyaasaddii xoogaa dhinacaas ka imaaday aale aan isleeyahay wax waa looga qaban kara dalka way fiicnaan leh inay investors aa noqotaan oo dalka aa ku maalgelisaan fikrada halkaana ka qaadaan aa ku celisaan xagga oo ama aa beeraha ka shaqaysaan ama aa ka shaqaysaan muxuu cabdirashiid xuseen karaash raadiyaha iyo tv ga shabeelle hotel nura johannesburg koonfur africa